kowdii januari ee waxaa dalka itoobiya gaar ahaan magaala madaxdiisa aadisabba heshiis is-afgarad ku dhex maray dalalka soomalilan iyo itoobiya heshiiskaasi ayaa qodobada ugu muhiimsan ee kasoo baxay ay kamid ahaayeen in dowladda somalilan labaatan kilomitir oo dhanka baddaa ka kirayso dalka itoobiya halka dowlada itoobiyana ay noqoto dalka ugu horreeya ee aqoonsi caalamiya siiya somalilan kadib haddaba heshiiskaasi isaafgarad dowladda soomaaliya ayaa dagaal ka dhan a heshiiskaasi kusoo qaaday dowladaha itoobiya ee somalilan dagaaladaasi oo iskugu jiray kuwo diblomaasiyadeed iyo shabaad ah kuwaaso ay u dirayaan soomalilan haddaba dhacdooyinkaa isxiixiga ayaa waxa aannu khadka talefoonka ku waraysanay guddoomiyaha ururka suti gaashaan ibraahim cidiid oo fadhigiisu yahay dalka austreliya ibrahim kusoo dhowow arabsins waandhoabdihauurow wnkumaaigaiyo dsalnkabacdi waan dhowahay diyaar baan ahay wixii su-aal khuseeya arrimaha taagan inaan isku dayna ka jawaabo iibrahim madaxda dowladda soomaaliya oe madaxweyne xasan sheekh ugu sarreeyo ayaamihii ugu dambeeyey waxay usoo hanjabayeen somalilan maxay yeeli karaan ayay kula tahay ay runtii dowladda soomaaliya oo keliya lama odhan karo inta xasan sheekh ugu sarreeye ee soomaaliya dowladdeeda iyo mucaaridkeeda oo marka aan haddii alla kuu roon yahay aan soomaalida kala saarno reer soomaaliya la odhan karo reerkii hawiiye lo odhan jiray madax iyo mijoba ama mucaarid iyo muxaafidba ama kuwii dowladda ku fadhiye kuraasta ee fiqiyo hadii alla kuuryay xasan ugu sareeyeen iyo kuwii mucaaridkaa yuusuf garaadiyo haddii alla kuroon yahay in cabdishakuur iyo sheekh shariif iyo kamid ahaayeen waxaad moodaysa baryaha tuureen oo waxay ayagu ahaayeen ayanu dhacnay soomaalida kale runtii may ka muuqan khaylada maamul goboleedyada laftiisa ay faraha badan iyo alamada ay samaysteen raggii xukumayy kame hadal marka waxaad moodeysay inay si caadifadaysan oo aan caqli ku jirin ama xitaa diblomaasiyadda ka baxsan ay u dhaqmayeen nimankaas siyaasiyinta isu yaqaana hadday noqonayso safaradii deg deg ahaa en laga fiirsan ee la eritrea la cararay iyo hadday noqonayso hanjabaadihii aad moodaysay inay midoobeen dowladdii soomaaliya iyo al-shabaab waxay noo soo wada hanjabay oo isu nooc inoogu hanjabayey a-shabaab alictisaam oo ugu sarreeyo sheekoodii bashiir salaad iyo dowladdii soomaaliya oo mucaarad iyo muxaafidbaleh siyaasiyintoodii isku nooc bay noogu hanjaban hanjabaaddoodaasina mid gardarro ku fadhida ayay ahayd haddaan kuu yaro taabto soomaaliya nimankan magaceeda ku hadlayay gobolladii soomaaliya ee federaalkan ay sheeganayaan ku jiray ayay etoobiya joogtaa oo haddii allakuururey ay ka talisaa de inta inaga ay noo bo-ayaan heshiiskeenna oo aanay waxba ka bedeli karin waxaa ka horreysa inay ayagu horta bal teay u taliyaanee ogolee federaalka sheeganaysa inay dee kalingareeyaan taarikda hdaynu dib ugu laabanno markii dowladahan afrikaanka yiimanayeen ciidamadoodu dowladaha safka hore baa la yidhi ayaanay soo gelin kenya iyaduna cidinaa u yeedhan heshiisna aan ku iman ayay iska soo gashay ciidamadeedu etoobiyana sidoo kale midda dalab ay leeyiin kuma iman markaa ninka halkaa ay taalkiisu marayo dee inuu dal kaloonu xukumin oo dowlad leh oo nidaam leh oo ciidamo leh oo wixii dowladdlahaydoo dhan leh oo aanu isaga laftiisu iman karin de inu u soo hanjabaa waa waali waa saaduf waa maryatuur isagii oo dekaddiisii iyo madaarkiisii iyo gobolladiisii oo dee qaar magaranaysa aanu xukumin ba oo dowladahanu sheegaya ay ku jiraan iyo dowlada ajinabi ay ka taliyaanba inuu iska dhigo qof cid kale ka naxaya ama cid kale arrimihiisa gaarka ah

waxay noo soo direen mudaharaad shiribay noosoo direibanaga bedelaya shalay toole marki khamiisti aylahaahen awaxbaanu isku samayneyna dee intey dad maatiya ku soo uroriyeenoo meeshan laga hadlayaba aan garanayn haddii su-aale xitaa kuwii la weydiiyey badda casa la dhaaano berberaa dhaaa waxaa qaarshua waba kala garanayn o askeysan oo dee la soo kaciyey ayey dan hor keeneen iyo dad hirib ciyaarsharibki abgaalka badayda la qaadan ma biyihiisa lacabi maa waxaa qaar subaya db waxaas wax ka bedelay arimeen waayla tahay nimankaas wdaween wa a wana yeeli karaan ma jirto su grad ninka laa ind cabdishakuur way cadaysteen lacagna way soo geliyeen wadanka iclensaa hor keena oo amaha lagu budaraado ama waxaa lagu sameeyo gudaha dawaane ola soconnaa ciddii loo soo diray iyo dhabaaqooda waxlow waxay ka baddesheenaa dalkeenna ma jirto kuwii lacagta ka cunay ayuun baa ilahay ka siinayey markaa waxayna yeeli karaan shalay bay inoo sheegeen oo waa khamiistii shalay toole dadkii wada asqeysnaayein garniin badda ay u dahraadayaan iyo si rabkii ay noo soo direen intaa wayaan itaalkood ibrahimo dowladda jabuutiyada laftigeeda waxaa laga dareemayaa dagaal dadban oo ay kaga soo horjeedo heshiiska iyadu siday kula muuqata bwati dowlada jabuutiyada laftieda waa laga dareemaya dagaal dadban oo ay kaga soo horjeeddo heshiiska dasida muuqata runtii jabuuti dagaal iyo colaadi nagama dhexayso jibuutina waa wada degana dadka iyaga iyo dadkoodu somalilandna waa waoda degana walw an laba dowladood kala nahayd kuwan isugu xigno cid ee laysu kaayo dilayo ayey yihiin shalayna farmaajo markuu nala dagaalamayey ee dagaalka isirka ah uu nagu soo qaadiyo isagoo sla awoodda dowladda soomaliyad wax ku yeeli kartaa annagiiyo jabuuti wou nala dagaalamayey oo waa kii nimankaa soomaaliyeeda haye soomaalida ku waashay beenta markay muraadka leeyiin soomaalida sookaciy beenta ku soo kaciyay alanka iyo heesta soomaalida toosa waa ki jabuti iyagooattka raaa ngana elaa jilba dulkagu dufo marka walala wadadagaalamay dhinaca kale goladii huwanta ahayd e imika isu soo bahaysate dadka yagi reer laasaanood naga horkeentay wanaag mooye xumaan naga haxayn dewaa ku ayaguna jabuuti mar walba eedenygoo al waa nagu tarta dagaaladi jirindangutn maalintii jabuuti saddexda madaxwene ku sirayndawa kii hadii ala kura cambaareyna markaa jabuuti waxaanaga dhexeeya tartan ganasi tartanka ganasigana laba dukaan baa noo furan oo kastamarka yaguna a etoobia marka iyada colaaddeedu waa tartan kaasuna mid sii weyn oo t soomaaliya kale o e wa dhex yaalaan ama dhiigna dhex yaall maaa waxaa se u fiicnaan lahayd labada yadba way nagu filantahay dekedaha yagiyo dadka aanu kastamarka dee noo ahaybe inay magaranesa koley xiligii maanta waa la gaaday dee aanu dowlad noqon leyn inay noqoto kuwa ka bareeraya ee na garab isaagaya ayaa u fiicnaan lahayd laakin waxa nasiib daro ah iyadoo lana ictiraafo oo jabuutina iyadoo ka xun ictiraafka yaga aanu ictiraafkii hello d waxa unoqoneysaa magaraneysaa waxaa ka wanaagsanaanleyd iyadoo aanu abaal ugu hayno sidaanu shalay anaguba uga hayn qeybta muhiimkaa gobonimadoodii inay tanna muhiim inay tanna raad ku yeeshaan bositiva ayaa u finaanled laakiin tartankoodu waa kaa aan kuu sheegay dekadaha iyo castomarka ku salaysan ibraahim madaxweyne denay oo shirkii jabuuti ee ay saddexda madaxweyne ku kulmeen uu cambaareeyey halka heshiiskii badda ee laga qeyliyay uu ka gaabsaday maxay kula muuqataa arrintaasi madaxene denay oo shirkii jabuuti ee sadexda madaxweyne cambaareeyay ka soo horjeestay kii badda ee lagu heshiiyey uu ka aamusay runtii waa arin jirta keligiina maaha isaga iyo beeshuu ka soo jeeday guud aaandaarood hadday noqoto kuwii deegaanka soomaalida etoobia haday noqoto kuwii n f d haday noqoto kuwii jubba lan hadday noqoto guud ahaan cid kastoo magaclo beeshaa darad oeeka so hor jeeda arintan kame hadla way ka gaabsata waxaana odhan karaa caqligooday qabaan oo xagga cadaawaddana somaliland ayaga kaga cadowsan cid walba oo ka cadaawad badan qoladan hawiir xagga caqligana way ka caqli badan yiin kuwaqayliny iska qaylinayey oo meel fog ayey ka fikirayan iyagu arimahana intay kala miir dilaacayaan way ka gaabsanayaan o waxay u aagta inay leeyihin xasan sheekhow adigaa madax ka a dalkiie oo siyaasaddii lagaaga badiyey ha kugu taagnaata inay leeyihin ayay u muuqataa dhinaca kale waxay u muuqataa inay fahamsan yihiin saxda la dhigay oo ninka sax yaqaana ama saxda ragga yaqaana marka ninka godka u helo shaxda u ku badinayo ee sadex iyo irmaan u kugu dhigo de waxaa ku xigtaa ad gurato kogodkahaay markaa godkaynu dhignay siyaasada inuu god khatare yahay ayaa u muuqato aqligood a qabaan rajo badano lahaayeen ama dagaalkii siyaasiga ahaana inuu xaggeenna maray oo iminka gobolka oo dhan ynu kaga geririna oo gobolkaoo dhan ay saameyn ku yeeshay oo adduunka wiigii u dambeeyey cidda la hadal hayey ay somaliland iyo etoobia tahay ayey qabaan arintaasina inay tahay mid suuro galeysa ayey qabaan oo waxaa keenaya heshiiskii mareykanka suurogalay oo kii shidaalka lainagu qodayshraaiu qodayeenbo qudniinki socdaa suura galay oo kii saldhigii imaaraadka iyo dibi wolbaa suura galay intaasoo dhan inuna aan waxba ka duwaneyn ayay ogyin markaa niman meel dheer wax ka fikiraya oo siyaasadii iyo tartanki naga dhexeye dagaalki naga dhexeeye maras militariga iyo siyaasigaba ahaa nu kaga guuleysanay ayay u arkaan dowlada etoobiyana haddii berigii xaggooda u tirinayeen aanay xaggooda u tirinayn dagaalka laasacanad buu soomay galeen marka waxay u arkaan in bahashi aynuna ugu hoggaaminayno etoobiyana meel loola farka ciyaari karo ama ciyaar ciyaar loola doonan karo aanay ahayn markaa nimankaasi way gaabsadeen siday u dhan yiin waxaana nu arkayaan wax badanoo ku wanqeylanayo ee aanay arkey marka danagi quran maahae waa tahay ibraahim dagaalada siyaasadeed ee kaga imanaya soomaaliya iyo jabuuti matahay dowladda etoobiya mid u diyaar garowday oo difaacanaysa sidii u hirgeli lahaa heshiiskani skurwaxaa tiri dagaalada siyaasadeed ee etoobiya kaga imanaya heshiiskan ay nala gashay soomaaliya iyo jabuuti kaga iman karaa ma u diyaar garooday oo ma tahay mid difaacanaysa sidu hirgelila dowladaha ragga hoggaaminaya heshiiskani inuu yeelanayo inuu cid ka cadheyshiinayo iyo inuu cid taabanayo way ku tala galeen in wax waliba inte heshiiskani uu dhaco aana smuud ku soconayna way ku tala galeen dabcan waana loo diyaar garoobay insomaliland iyo etoobiya labaduba ay difaacaan sidii heshiiskani u hirgeli lahaa haddii heshiis hirgalkiisa laga hadlayana heshiiskani maha kii ugu horreeyey ee somalilan ay cid la gasho waxay la gashay sharaayigii qodayey shidaalka somalilandka qodayey oo weli wada oo haddii alla ku runaye sharkado waaweyn o caalan dunida ka ah waxay la gashay saldhiggii militery ee imaaraadka iyo dekadii berbera oo iyona lagu guuleystay oo hirgalay oo dagaal badan lagaga horyimi oo waxba lagaga qaadi waayey oo ay ku adkeysatay dowladda imaaraadka iyo shirkadi d pl waxa ay somaliland la gashay oo kale arintan mareykanka ee xeerka mareykankaba lagu daray oo iyana dhowaan soo dhammaatay intaasoo heshiis ayaa la galay waxaa ugu dambeysa somaliland heshiis la gashay weli qabya ahaa oo qodobba ay ku heshiiyeeno maanta ay feelashii ay ku heshiiyeen iyo saxeixyadii kala haystaan dowladdan xasan sheekh qaylinaysa oo maalintii u dambeysay qirtay inay somaaliland tii lixdankii tahay oo xuduudda ay leedahay oo magacaa ay leedahay oo dowladdaa tahay ooy heshiishyo na geli karto labada madaxweyne iyo labada wasiir daakhile baa inoo sheegay waanay duubanto waarecordn markaa maaha heshiiskii ugu horreey somaliland gasho etoobiana baddan way u baahan tahay somalilanna waxay ku bedelanysa way u baahan tahay etoobiyana bad kaloonta somalilan ahayn oo ay somaalia uga baaan bardnsinma jirto iskadaa bad kale oo xeebta somalilan berberowixi bare ka xiga ayaan etoobiabatr alibae masaafaday eegeysaa waxyaabo badan baa la eegaya markaa waa dhuunta halkanay ka dooneysaa etoobia markmasaafadahaan la eego marka straatejiyada la eegana wa halkidee loo baahnaa markaa bad kale oo ay kaga bedelanyso ama yaa smal arimaa aan kuu sheegay oo dhan iyadooo aan ka duulayo etoobiaway difaacanaysaa somalilann sidoo ale arintu u yaalan waa labadooda un hadii aan usoo noqdo arrintan intaan xog ka hayo xogtaan ayaa wa ey n dhowaan wufuud etoobia ka imn soo sarsare ay iman doonto somalilan gudiyo labada dhinaca la samayn doono ay ka howlgeli doonaan sidii looga wada hadli lahaa dad aqoon iyo khabrad uloo labada dhinac ka socda shuruucda eegaya loo dhammaystiri lahaa heshiiskaas ee loo gudageli lahaa inay bilaabi doonto muddo saddex bilood ugu badnaan ilaa laba biloodna arintan inay kusoo dhammaato gudahood mabadiy ayaanrajowinka qabaa markaa ha labada qoloba waydifaacgabagabadii su-aasha ugu dambeysa ee aankuweydiibrimo bartaada facebook waxaad ku soo qortay in dadka reer somalilan ay ka fajignaadaan in lagu soo qaado falal argagixiso kuwaasoo aad kula dardaarantay inay dadku wadabilays noqdaan ma wax aan dadku ogeyn ayaad og tahay mase anjabaadihii muqdisho iyo al-shabaab ayaad ka walaacday waa runtaa dadka reer somalilan anigoo la dardaarmaya horena waan ugu sheego afka waan ka yidhi qoraalla waan ku soo qoray shalay inay diyaar garoobaan oo qof kastaba bilis uu noqdo oo uu u diyaar garoobo falal argagixiso oo aan laynooba qarin oo laynoo sheegay in laynagu soo qaadayo oo dowladda xasan sheekh alictisaam sheekha ugu weyne haysta ee bashiir salaad iyo argagixisadii caankaydee la yaqaanayba inay noogu soo hanjabayeen wanoo sheegeen qaar kaloo gudaha joogo oo haddii al kuwa lafi karana waan tuhunsanahay oo dadkeeni aynu moodeyno laakiin aan ahayn marka arimahaasoo dhan markaan ka duulayo waxa keliya ee laynagu samayn karaa waa weerar argixiso oo fulaynimo ah oo haddii canis laynaga helo dee laynagu day karo cidka foolka fool inoo soo weerari karta ama awoodda alihi ma jirto waxay awoodi karaan waa in gudaheenna ay falal argixise ka sameeyaan gudahenna awal bu a kasame laayeen waxa ay uga sameyn kar waayeen shacabka reer somalilana wada askara oo qof kastaba hadi alrun dalkiisa difaacanayo halka kuwa reer soomaaliya ayagu maxay ga galay iyo ma ogii iyo ay arintoodu tahay markaa farqainoo dhaxeeya ee ay labadina dhaqan kala duwan yihiin ayaa sababay in magaranaysa inagay ila adeer noomar alshabaab <laughs> inaga n ilaashan mayse inaynu magaranaysaa ay u suuro geli wayd arka smedlke marka way noo sheegeen waxaann ogahay wax badan oo dadku aa ogeyn rabin alkna ka sheego marka dadk waaankula dardaarmaya waa laydinma <laughs> qarin waa laydinku celceliye waxa laguu sheegana e adowga kula maagay ku sheegana de uu kuu digay ninkuu digayba kuma dirin waalaynoo diga waxaa laynooga baahan yahay barsaabada maayarada guddiyada xaafadaha ilaa gaalharka xaafadaha ilaaliya inaynu yar iyo weyn isku xidhnaano wax kastaaynu ka shakino aynu la wadaagno ciidamada ammaanka ee dalka oo qof kastaaba uu shacbiyo dowlad difaaco gurigiisa caruurtiisa dadkiisa waxaa lagu socdaa waa la fehene marka intaasaan ku soo koobaya dardaarankaygii uu daarnaa iminkana aan ugu celinaya dadkayga daawadayaalkaasi wuxaaa ibraahim caydiid guddoomiyaha suti gaashaan oo khadka telefoonka nugu waramay islamarkaana aanu waraysi kooban kala yeelanay xaaladii ugu dambeeyey xiisadda xeshiiskiisaafkarad ee dowladaha somalilan iyo etoobiya iyo qaylada ka soo yeeraysa dowladda soomaaliya daawadayaal aniga iyo dhammaan bahdaarabsinanigaga tagaynaa intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doonnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu